doorashada gudoomiye ku xigeenka iyo xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan oo balad weyn maanta lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku simaha gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle Xaliima Sheekh Cabdullaahi Fiido odayaasha dhaqanka ganacsato dhalinyaro iyo aqoonyahanno ka mid ah bulsho weynta gobolka Hiiraan doorashada oo ahayd mid u dhacday hannaanka gacantaaga ayaa xogayaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan waxaa loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Xasan halka gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan isna loo doortay Cismaan Abiker Umar gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan Cismaan Abiker Umar iyo xogayaha rugta ganacsiga gobolka Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay. Ciidan waxa la yiraahdaa Cismaan Abiker Umar ku dhashay magaalada Beledweyne sanadkii 1969kii. Aqoonteyda waxaan ahay heer jaamacadeed bachelor degree kulliyadda shariicada wal qaynuun. Shaqadeyda laga soo bilaabo 1991kii ilaa 2003kii waxaan ahaa ganacsade 2003 ilaa 2021 waxaan u shaqeynayay shirkadda Hormuud Telecom waaxyaheeda kala duwan sida engineering iyo supply chain. Walaalayaal hadii aad i doorataan xilkaas gudoomiye ku xigeenimada aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa in ma aragti ummada reer Hiiraan aan si cadaalad ugu shaqeeyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan ku dhashay degmada Beledweyne walaalayaal waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Hiiraan waxaan ka soo shaqeynayay muddo badan ganacsiyo badan waxaan ka mid ahay ganacsatada soo aasaastay shirkadda magaalada BCS oo la yiraahdo Tawfiiq Qatar Sabalay iyo shirkad kale oo la yiraahdo Jiljil waana magaalada BCS oo biyaha nadiifka ah oo biyaha sifeeyso aan wax ka soo aasaasay wax kale yahay oo shirkad ka ahay muddo badan aan ganacsiga ku soo dhex jiray. Walaalayaal heerkayga waxbarasho waa dugsiga sare waxaan ugu baxay Cabdi Soomane heer jaamacadeedna waxaan ugu baxay jaamacadda Plasma ee gobolka Hiiraan. Ganacsatada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay maanta codkooda i siiyaan anoo u taagan xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan. ganacsato odayaal iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi doorashada ee xogayaha iyo gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka ayaa iyana dhankooda hadlay waxayna u hambalyeeyeen gudoomiye ku xigeenka cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo xogayaha cusub ee rugta ganacsiga oo doorashadooda maanta Beledweyne ay ka qabsoontay. Ganacsatada yaan nahay ganacsatada waxaan u nimidnaa meeshaan xogayaha iyo gudoomiye ku xigeenka inaan doorano meeshaasna ninkii calafu galaa hela ninkii waana iimaanka laaga shakiya helana dowlaha ilaahay abshirta waafajiyo. Midda kale ayaanta rugta ganacsiga waxaa madmadow baa jiray hadda waxay la tahay madmadowga inuu ka baxay oo gudoomiye ay gudoomiye ku guuleysteen midaasaaba ilaahay mahadiis awal meel aadna wayna moogta marka waxaan rabnaa marka hadii ilaahay inaan la shaqeyno oon kaabno shimbir baa lahayn ma boobto oon garabkooda noqono oon wax la qabano oo oon taageernaa la rabaa horta midaas horta waa la rabaa in shaqeyno annakana dowlaha ninkii oon bulshada wax u qabana ayaa mataqaanaa doorashadiisa ku soo baxaa. Anigu waa soo dhaweynayaa doorashadan dadka waxa laga shaqeynayo waa arrimo bulsho arrimaha bulshadana dadka bulshada ganacsatada iyaga u madax bannaan inay dadkooda doortaana wixii anfacaa in ay doortaana waa wax meesha ku jir waaya. Waxaan kaloon ka hadlayaa beryahan khilaaf badan iyo dhib badanaa socday waxaan rajaynayaa insha allah dadka wax u taraayo wax u qabanayo ina la doorto waa soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa siyaasaddii waxaa isku milmay iyo arrimihii bulshada waxaan rabaa inaa dadka isku dhex wada in la kala saaro. Bacdi salaan doorashada hadda inta lagu qabanayo wax weynay hadda noo soo kordhinaysaa waxay soo kordhinaysaa yacni isheeg idadiilo badan ay keenaysaa isku duwid badan ay keenaysaa hadday iyaga isdayaci doona kursiga maanta kuraasta la dooranayo kuraas aada qaali u waaya dad xumo inay iyaga qabatay iyo tabaryaro ma ogeyn. Waxaan idin leenahay ummaddu adeega Bashir Maxamed Cabdullaahi kana mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne
waxaan soo dhaweynaynaa horta doorashada fan oo maanta la qabanayo oo rugta ganacsiga ay qabanayso waxaan mahadcelinaynaa guddigii soo qaban qaabiyay in ay dhacdo doorashadan guddoomiyaha hoggaanka iyo xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadaha beledweyne waxaan leenahay bulshada reer beledweyne iyo dadka ganacsatada maanta meesha taagantihiin 10 sano oo lasoo dhaafay maadna taagneen waxaan leenahay marka dhiirigelin iyo waxay noo tahay haddana ganacsatadii inaan annaga soo doorano qofkii na matali lahay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa hadlay waxa uu bogaadiyay doorashada ku dhacday hannaanka ku saleysan hufnaanta iyo cadaaladda waxa uuna ballan qaaday in rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo haatan dhameystirantay ay la imaan doonto waxqabad la taaban karo magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed Xuseen sidaad ii taqaanaan halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda ganacsatada aqoonyahanada ilaargaradka aad ayaad ugu mahadsantihiin sida ma noo soo ajiibteen oo aad u doorateen guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogahayaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan waxaan rajaynaynaa insha allahu sidaad noo soo ajiibteen inaan noola shaqayn doontaan insha allahu haduu ilaahay idmo ayagana waxaan leeyahay si alla ka cabsi ku jiro hufnaani ay ku jirto muusuq la'aan ah inay maaragtaa shacabkooda ay ugu shaqeeyaan taas ayagana maaragtaa aan ka codsan insha allah kusimaha guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna guddoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maama Xaliima Sheekh Cabdullaahi Fiido ayaa soo xirtay munaasabada doorashada waxay u hambalyeysay guddoomiye ku xigeenka iyo xogayaha rugta ganacsiga gobolka iyadoo dalbatay in madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle faragelinta ay ka daayaan rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa guddoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan Ismaan Abiker iyo Cabduqaadir wiilkayga oo muddo dheer aan soo wada shaqeynaynay nin aqoontiisa iyo aqlabeediisuna ay maartay suurtagal ay tahay in maartan aad iyo aad ugu hambalyeeyo waxaan idin leeyahay hambalyo maadaama guddoomiyaha idinka horeeyay oo ilaa maartay muddo 6-7 bilood camal sii doornay adigana aad ka daba timideen agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan oo uu yahay Cabdiweli ninka la yiraahdo aad iyo aad aan u soo dhaweynaa hambalyaan idin leeyahay adigana ganacsatadeenu waa mahadsan tihiin ayagana waxaa looga baahan yahay sida ugu sharafta badan oo ugu mudnaanta badan in ay maaragtay ummadaas iyo danaheeda ugu shaqeeyaan rugta ganacsigu waa maxay macnaheeda markii la yiraahdo rugta ganacsiga macnaheedu waxay tahay ganacsadaha laga dulman yahay inay dulmiga ay ka daba tagaan oo ay ka qabtaan rugta ganacsiga waa maxay macnaheedu marka la leeyahay ganacsadaha wax dulmina dulmiga inay ka qabtaan ganacsatada gobolkan joogta sida ay tahay u dulman tahay walow Hirshabeelle loo dhamo ay wada dulman tahay annagu hadda Soomaaliya dulman ma dhihi karno kama hadli karno waxaan rabnaa marka inaan u istaagno cid kasta oo rugta ganacsiga faragelinayso cid kasta oo ganacsiga wixii caqabad ku ka hadlayso cid kasta oo waxaad arkaysaa gaari candhameyle oo 600 kii saaran tahay oo 6-7 bir isbaaradaas taagan waxaad arkaysaa gaari lama guri dhexdooda marayo dhibaatada ka taagan aad yaabaysid waxa waaya ninka la yiraahdo gaari qudaar u saaranto intaa Soomaalmeed meel taagan waa dhibka jiray ka mid tahay waxaan rabnaa marka kolay wixii culays oo korka jiray ilaahay baa saqiri doona insha allah ilaahay idinkiisa laakiin annaguna fakarkeena iyo dadnimadeena wixii inaan insha allah ka gaabsan doonin marka waxaan leedahay hambalyo adigana sidaa uga soo qayb gasheen oo sharafta badan oo karaamada badan oo qiimaha badan aad iyo aad idinku hambalyeynaya wabillahi tawfiiq maxamed ibraahim siyaad